sida loog yahay qaaradaha adduunku waxay ahaayeen 7 qaaradood oo kala ah Afrika, Aasiya, qaaradda Yurub, Koonfurta Ameerika, Waqooyiga Ameerika, Australia iyo qaaradda Antarctic. Laakiin daraasadii ay dhowaan sameeyeen culimo dhanka geolojiga waxaa ka soo baxday jiritaanka qaarad cusub oo 8aad oo si rasmi ah loo dhahqaaday, taasoo loogu magacdaray Sialantia. Barnaamijkeenna waxaanu kaga hadlaynaa shay inagu cusub oo laga yaabo inuu bedelo bugaagtii taariikhda, waana qisada ka hadlaysa jiritaanka qaarad 8aad. Sialantia waxay dhacdaa meel u dhaxaysa New Zealand iyo Caledonia. Si daraasadahooda loo rumaystana, culimada geolojigu waxay sameeyeen maqaal dheer oo ay ku soo bandhigeen bartooda warbaahineed ee Geological Society of America, waana shabakada xambaarsan inta badan macluumaadka geolojiga ee muhiimka. Warbixinuhuda waxay ku cadeeyeen in Sialantia ay ka kooban tahay jasiirado kala googa'an oo masaafooyin kala fog ku kala falqsan, taasoo ka dhigtay inay noqoto qaarad gaara, waxaana lagu dahaqaaday tiknoolojiyada cusub oo loo adeegsaday dayaxa gacmeedada. Waana qaarad masaaxadeedu gaarayso 5 milyan oo kilomitir oo isku eera. Warbixinuhuna waxa ay tilmaamayaan in xuduudaheedu kala durugsan yihiin oo aanay saysan, iyagoo culimadu ku adkaysanaya in 49% qaaraddaasi ay ku hoos jirto biyaha badweynta Hindiya, xilli ay 60% harina ay ka muuqdaan badda dusheeda oo ay berri tahay. Qisada qaaradani waa mid qayb ka ah sheeko xariireedii soo jireenka ahayd ee tilmaami jirtay in qaarad 8aad ay ku jirto badda hoosteeda. 1992 ayay ahayd markii uu caalimkii dhanka juqraafiga ee jaamacadda California ee dalka Mareykanka Bruce Lowry uu faallaki bixiyey jiritaanka qaarad cusub oo badda hoosteeda googlanayd muddo 200 milyan oo sannadooda. Inkastoo aanu xilliga Mr. Bruce dareensanayn in baaritaanada cilmi ee cusubi ay mustaqbalka ka markhaati kici doonaan faallooyinsa, isla markaana ay daah qaadi doonaan qaaradda cusub ee Sialantia. Marka ay arrintu tahay qaarad cusub oo la helay, khubarada dhanka geolojigu iskuma mashquuliyaan joogitaankeeda basharka aadmaha, laakiin waxay awoodda saarayaan qaabsimeedka iyo lakabyada dhulkeedu ka samaysan yihiin, iyadoo muuqaalada la arkay ay ka mid yihiin dhul bannaan oo badda dusheeda ah, dhagxaan midabo badan leh oo la aaminsan yahay inay badankoodu ka yimaadeen foolkaanayaal ka qarxay mandaqadaasi muddo qarniyaal ka hor, waana xeeb uu ku badan yahay kalluunka qaybihiisu, waana deegaan muuqaalada laga qaaday muujinayaan inuu yahay qaarad gaara halkii looga qaadan lahaa inay qaarad kale uun ka mid tahay. Iyadoo tiknoolojiyada horumartay ee xilligan la adeegsada ay ka taageertay ragga geolojistayaasha ahi inay xadidaan khariirada qaaradaasi cusub, haddaba arrinta wadnaha farta lagaga hayaa waxay tahay inuu dhaco dagaal ku saabsan cidda yeelan doonta mulkiyadda qaaradaasi cusub, xilli ay lama huraan tahay in xuduudaheeda loo tallaabi doono si loo helo khayraadkeeda dabiiciga. Iyadoo xarunta baaritaanada cilmiga ee GNS ee dalka New Zealand ay sheegayso in qaaradaasi ay hodan ku tahay shidaalka iyo macdano kale oo muhiimad weyn leh.